dhowaanahan ay roobab ka da'ayeen magaalada Burco ayaa waxay roobabkaasi sababeen in biyihii muddo toddobaad ah wali fadhiyaan xaafadaha hortoodii oo ay la soo daristay saxaxumas ay sheegeen halka wadooyin badan oo halbowlaana dadweynaha xaafadaasi xidheen kadib markii dowladda hoose ee degmada Burco waxba ka qaban weyday bulshada xaafadda Oktoobar ayaa sidoo kale sheegay in haba yaraatee wax cashuur aanay bixin doonin waxaana ka mid ah hadalladoodii wadadan waa xidhan tahay oo wadooyinkii halbowlaha ee magaalada Burco loo maraayay xaafadaha khaasatan sariibada iyo Oktoobar labadaba waa aragtaan way xidhan tahay meeday markaa dadkii wadooyinka ka shaqaynaya ee loogu talagalay meeday aaway weeday dowladdii hoose meeday wada dadkii wadanka loo doortay mee ma hayna adeegii wadadu waa xidhan tahay anigu gaadhan wataa xagga waxaan ka soo wareegay 1 kilometer baan ka soo wareegay oo wadadii halbowle ahayd waxaanu leenahay wadooyinka si degdeg ah looga shaqeeyo ha la furo gasaxada biyoono gabigoodaba waa kalooray halis u tahay serious weeye meeshuba waa uraysaa dee waa aragtaan waxaan baa ku dirayaa dadka iyo cidda wadooyinka qusaysa local governmentka ee dowladda hoose dee aadan inay shaqadooda kartaan iyo wixii loo doortay qabtaan oo biyahan uska gaa ee dadka cagaf ka mariyaan oo ka kabisaan mee dadkii la doortay dhaqaalaha xoogayaga galeen shacabka daarunahay mee wadadana wax xidhnad wey baabuur ma maro arday ma marto itixaankaasaan haysta way xaniban tahay waa adinkaa arkaya dee indhihiina idin macalina waxaa leeya wax laga qabtayna ma jirto waxaan umalayna waxna laga qabanayn maalba cashuur baanu bixina suul haddaa isnaqata dowlad hoose ee carar ee noo timaada imankana wadooyinka waa kuwa soo iman maayaan caruurta waa shubmaysa waxaa leeya wax nala qabtay wax laga qabanaya toona ma jirto ilaa xeera dhiigtii laga guuray ilaa halkaa arkaysa wax xidhan cashuur aanu bixinayna haddaa reer Oktoobarnahay ma jirto mana dhici karto biyahaasaan ku cabanaynaa dowladda hoose cashuur bay qaadaa guryaha cashuur bay ka qaadaa habarta yaanyadii mise cashuur bay ka qaadaa xaq waxay u leeyahay wadooyinka hagaajiso waxaa imika cudur baa laga qaadayaa doorashana waa laga doonayaa cod lala hagaajin maayo khald miyaan ahayn dowladda hoose waxaan u dirayay inay hagaajiso waxan ay shacabka eegto oo dadweynaha eegto waayo waa kuwii codka ka doonayeen hanaga hagaajiyaan haddii kale cashuur bixin mayno in wadooyinka la hagaajiyo oo waxay xidhnaydinaa 20 cisho way xidhnaa weelba biyaha fadhiya wasakh iyo waxaa ka dilaacaya xanuunada maxay tahay shubanada laga qaado wax dowladda hoos timaado maxay tahay wax ka qabatana maanu arag arrintaas waxay imanaysaa dee inay dowladda hoos cashuurtii ay naga guraysay ay ku weydo sababta waxay ahayd shaqada loo doortay ee dowladda hoose loo doortay xildhibaanada loo doortay dee inay magaalada wax ka qabtaan iyo caafimaadkeeda iyo nolosha bini'aadamka ay maxay tahay ay dar yeelaan ay jiinto haddii ay timaado dee waa la xixini lahaaba ilaa iyo xaafadahan ilaa Oktoobar ilaa iskuullada wadooyinku way xidhan yihiin caruurtii maxay tahay xanuunay ka wada qaaday iyo hargabo dee marka caafimaadkii magaalada oo dhan baa qariban bay xoolaha xitaa waxa lagu qalaa meelahan maxay tahay aan sareebadaha ahayn ayaa lagu qalaa kudaafad meel walba saasay u taalo dhowr wadaa xidhan waxa weeye oo dhiriga iyo waxa weeye daacuunka iyo xanuunada soo mira biyahaas fadhiya qulmay waana dee waxa loo xidhayna waxa weeyaan markii waxa laga qaban waayey meesha ay biyo fadhiisteen ee qarmuunka iyo daacuunka ayaa la iska xidha kowde waxana waxa weeyaan dee xildhibaanidaanu dooranay si wax beego harto watay wadada ku maraan magaalada waxa laga hagaajinay waxba laga hagaajin miyay ka baxa xaafadada waxa yaala waad aragtay caruur baa noo joogta xanuunaa laga qaadaya xilli roobaad baa la galay xilli roobaadkana dee la iska hagaajiyo weeyaan mahad cali goodir star tv burco